14 bishii Maarso ayay ahayd markii ugu horeysay ee ay dawladda Jarmalku ku dhawaaqday sidii ay dib ugu soo nooleyn lahayd awooddii ciidamada Jarmalku ku lahaayeen caalamka oo lagu xasuusto hoggaamiyahoodii Hitler. Waxaana dawladda Jarmalku iyadoo ka ambaqaadaysa tallaabadan ay bilowday inay 12 diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-35 lagu magacaabo kala soo wareegto dalka Mareykanka. Hore ayuu Jarmalku ahaa quwad xoog leh oo cid u babacdhigi karta aysan jirin, waxayse markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku si shuruud la'aan ah ay ciidankii Jarmalku isdhiibeen 8 May 1945 kadib guuldarooyin xoogan oo ay la kulmeen. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna waxaa hakad galay hubkii uu soo saari jiray dalka Jarmalku, waxaana dhammaan saraakiishii ciidan ee haystay darajooyinka sare ee ciidan ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee bariga iyo badda iyo cirka ay isu dhiibeen saraakiishii ugu sarsareysay midowgii reer galbeedka iyo Soofiyeedka. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyeyna dowladda Jarmalku waxay u hoggaansaneed shuruudihii adadkaa ee xulafadaas u dhigeen, waxaana tirada guud ee ciidamada Jarmalku intii lagu jiray dagaalkii qabuuba ahaayeen ilaa 495,000 iyo nus milyan kale oo kayd ah, waxaase xusid mudan intaa kadib markii uu burburay derbigii Berlin lana mideeyey labadii qaybood ee Jarmalka. Heshiiskii ay kala saxiixdeen labada Jarmal, Maraykanka midooda Soofiyeeti, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa dhigayey in awoodda ciidamada Jarmalka aanay ka badnaan karin 285,000 oo askari. Heshiiskaas oo weli haatan jira, balse xaaladda maanta jirta awgeed iyo isbedelada siyaasadeed ee caalamka, dowladda Jarmalku weli ma ku qanacsan tahay tirada ciidan ee hadda haysato, mise waxay garwaaqsan in la joogo waqtigii wax laga bedeli lahaa oo ay mar kale go'aan ka qaadan lahaayeen kaalmada ciidan ee Mareykanka iyo Yurub, iyo weliba dowladda Ruushka oo khatar amni iyo walaac ku abuurtay dowladaha Yurub oo dhan. Geesta kalena, dhinacyada qaar ayaa weli aad uga cabsi qaba soo laba kacleynta cududdii hore ee Jarmalka, inkasta oo hadda xukuumadda Jarmalku dhowr goor sheegtay in ciidankeedu aad uga fog yahay aragtiyihii hore iyo weliba dhacdooyinkii militari ee waagii Hitler, balse taasi ka duwan tahay oo ay doonayaan inay aasaastaan oo qura ciidan awood leh oo ku habboon maanta ama u qalma booska Jarmalku uu ku fadhiyo. Waxaana xusid mudan in habka ama qaab dhismeedka ciidanka Jarmalku u muuqdo uu yahay mid ka duwan ciidamo badan oo reer Yurub ah. Tusaale ahaan, wasiirka gaashaandhigga Jarmalka waxaa laga soo dhex magacaabaa siyaasiyiinta rayidka ah ama sarkaal ciidan, shardina ma aha inuu ka tirsan yahay milatariga, waana taliyaha guud ee ciidanka xilliyada nabadda. Balse xaaladdu markay dagaal isu rogto, hoggaamiyaha Jarmalka ayay si toos ah ugu gudubtaa awooddu, waxaana xilligaas gacan ka siiya oo la taliyaalu noqda laba wasiir dowle oo rayid ah, wuxuuna hoggaamiyuhu noqdaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, balse wuxuu inta badan shaxda iyo habka howlgelinta dagaalka loo dhiibaa jeneraalo khibrad u leh howlahani. Dhinaca kalena, waxaa jira wax loo yaqaano guddiga difaaca ee baarlamaanka Jarmalka, hawshiisuna waa inay la socdaan wax kasta oo la xiriira howlaha iyo weliba shaqada ciidanka Jarmalka, iyagoo la kaashanaya guddoomiye gaar ah oo baarlamaanku u magacaabay arrimaha ciidanka, isla markaana loo igmaday la socodka xaaladda guud ee askarta, saraakiisha iyo taliyaasha xarumaha ciidanka iyo weliba saadkooda. Balse shaki kuma jiro, mana qarsoona in codad badan oo ka soo yeedha bulshada Jarmalku ay kor u kaceen 20 sano ee la soo dhaafay, iyagoo dalbanayay in la joojiyo xayiraadaha lagu soo rogay militariga Jarmalka kadib markii ku dhawaad 70 sano ay ka soo wareegtay oo looga mamnuucay inuu Jarmalku ku dhisto ciidamo cusub oo hubaysan oo waqti dhow ku noqon kara kuwa ugu xoogga badan qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, waxaa siyaasadda Jarmalka dib ugu soo laabtay dhaqdhaqaaqyadii garabka midig ee fog, waxaana qaarkood ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan ama ay door muhiima ku yeeshaan hanaanka maamulka ciidamada qalabka sida ee Jarmalka. Garabyadan midig ayaa rumaysan in dowladda Jarmalka lagula kacayo cadaalad darratii ugu xumayd abid ee loo geysto ciidan dal ka tirsan Yurub 70 sano ee lasoo dhaafay. Haatanna la joogo xilligii ciidanka Jarmalku uu ka dhex muuqan lahaa qaaradda Yurub iyo weliba gebi ahaanba adduunka oo dhan. Waxaana taas daliil u ah hadalkii uu dhowaan jeediyey Jeneraal Mayes oo ah taliyaha ciidamada Jarmalka, isla markaana ahaa jarnaalkii ay dadka reer Jarmal aadka u soo dhoweeyeen, laguna tilmaamay inuu ahaa mid mateli kara danahooda, iyagoo dhanka kalena eedeyn xoogan dusha uga tuuray dowladihii hore ee xukunka soo hayay 20 sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan kadib markii ay hoos u dhigeen qoondada maaliyadeed ee loo baahnaa si loo dhiso ciidamo militari oo awood u leh inay wajahaan xaalad kasta oo timaada. Oo ay ugu dambeysay weerarkii dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine oo Yurub oo dhan gelgishay,
hadalka jeneraalka ka hor waxaa jiray oo ay fafaalo wanaagsan ka muuqatay dhanka askareynta iyadoo dhalinyaro badan oo waliba kuwa garabka midig ee fog ay aad ugu furfuran yihiin ayna rabaan inay ka mid noqdaan ciidankaasi waxayna tani sii dhiirigelisay dhammaan dhinacyada ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacyo kale oo awood u leh sida xisbiga kiristanka ah ee dimuqraadiga CDU iyo xisbiga SPD iyo xitaa kaniisadaha qaarkood 27-kii bishii Febraayo ayuu hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ku dhawaaqay in dalkiisu uu 100 bilyan oo euro u qoondeyn doono ciidamadiisa qalabka sida isagoo intaas ku daray in dalkiisu uu baahan yahay inay maalgashi badan ku sameeyaan waaxaha kala duwan ee ciidanka si loo xoojiyo ammaanka iyo dimuqraadiyadooda wuxuuna sheegay inay arintani bilow cusub u tahay ciidan Jarmal ah oo dhisan oo ka duwan kuwii hore ee dhisnaa 1905-kii sanadii 1994 ayay ahayd markii uu Jarmalku si toos ah u bilaabay qorshahaasi xilligaas oo ay ururka NATO ay ka codsadeen Jarmalka inuu ka qayb qaato hawlgallada military ee dibadda ah ee ka baxsan dalkooda balse dastuurka Jarmalka ayaa xilligaasi caqabad ku ahaa arintaasii maadaama uu xadidnaa hadafka ciidanka ahaydna inuu ka hawlgalo dalka gudihiisa oo kaliya waxaa saxiiligaasi maxkamadda dastuuriga ah ay soo faragelisay oo ay go'aamisay sharci ahaanshiyaha in ciidamada Jarmalku ka qayb gali karaan hawlgallada military ee dalka dibadiisa hadii ay hoos tagaan hay'adda caalamiga ah sida qaramada midoobay waxaana halkaasii ka bilowday jiha cusub oo hagi karta siyaasadaha military ee Jarmalka maadaama maanta wadamo badan oo Yurub ahi oo dib hore kala kulmay ciidankii hore ee Hitler uu ra'yigoodii isbedelay isla markaana ay ku baaqayeen in dib loo hubeeyo ciidamada Jarmalka waxaana tusaale u ah hadalkii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Poland ee 2011-kii uu jeediyay kaasoo yiri waxaan doonaynaa inaan aragno ciidan xoog leh oo reer galbeedku isku haleeyaan waxaana iga cabsi badan ama iga xun tamar yarida maanta haysata Jarmalka oo dalal badan oo Yurubta bari ah ayaa doonaya inay helaan ciidan Jarmal ah oo xoogan oo aan ka waaban inay difaacaan NATO loona tixgeliyo ciidamada Jarmalka mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee amni ee qaarada Yurub Faransiiska ayaa isna haatan wax walaac ka qabin ciidan Jarmal ah oo xoogan balse waxa uu dhankiisa doonayaa in Jarmalku ka qayb qaato hawlgallada military ee Afrika iyo waliba Bariga Dhexe taasoo ay ka mid yihiin hawlgallada military oo aan ku koobnayn kuwa nabad ilaalinta oo kaliya saraakiisha Faransiiska ayaa ciidamada Jarmalka aan u arag khatar sababtoo ah waxay u arkaan in ciidankoodu ka xoog badan yahay dhigooda Jarmalka dhanka kalena dawladda Mareykanku diidma cad kama muujin arintan waxayna wali shaki ka qabtaa aragtida ama inuu Jarmalku yeesho ciidan xoogan oo markale soo noqdo waxaana walaacaas Mareykanku ka qabo ciidanka Jarmalka la oran karaa ama ay daliil cad u tahay falalkii ka dhacay gudaha Jarmalka ee sida gaarka ah loogu bartilmaameedsanayay xarumihii military ee ciidamada Jarmalka iyadoo ay taas u sii dheereed qalabkii lagu beeray gudaha wasaaradda difaaca Jarmalka ilaa uu gaaray heer ay sirdoonka Mareykanku basaasaan telefoonka hoggaamiyihii hore ee Jarmalka Merkel iyadoo ay socdaan isbedelo cusub oo dunida oo dhan ka dhacaya ayaa dawladda Mareykanku dabada ka riixaysa inay arintan ilgaara ku eegaan iyadoo loo adeegsaday arintaasi barnaamij qarsoon oo loo yaqaan Priis dhowr sano ka hor taasoo dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo dhex martay labada dal ee Mareykanka iyo Jarmalka waa barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad kala socoteen hor fadhi TV